muddo 10 sano iyo in ka badan xilliga ugu horeeyay waxaan dareemaynaa ay dadku si xor ah afkaartooda ay bannaanka u soo dhigi karaan ayaan cidna kala cabsanaynin gaar daynoonaynin hareeraha iska dhowraynin marka waxay ila tahay inay laydan cusub ee isbeddelka deegaanka ka socda siyaasadeed inay xorriyadul qawlkuna ay la socoto dadkuna ay aad u soo dhaweynayaan dadka deegaanka gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Jigjiga sidee bay uga falceliyeen xorriyadul qawlkan ku cusub arrintani waxaa moodaa durba inay dadku ay bilaabeen inay aragtidooda ku aadeen shaqsiyadeed ama guud ahaan inay bilaabeen inay soo bandhigaan ayagoon cudna ka cabsanaynin waxaad kaloo dareemaysaa dee inay xorriyad qowlka le ayna ahayn xorriyadul ficil la ula socdo waa muddo 10 sano ayna dhaaftay way adkaydeen aad aragta laba ruuxoo dhallinyaro intuu muran aan hadalku ka yarka la sabay su gacan qaadayso ama kala qabanayo Jigjiga iyo meelaha bunka lagu cabo ama dadku ay gushaha isugu yimaadaan arrimahaas aad arkaysaa marka waa xorriyad fara badan oo fikir iyo ficil laba inay soo kordheen ayay muuqataa dadkuna ay ka faa'iideysanayaan ma isleedahay tallaabadan waxa ay meesha ka saari kartaa cabsidii ay shacabku ka qabeen in ay fikirkooda dhiibtaan oo ay arrimaha masiiriga ay ka hadlaan iyo danahooda aad bay ugu muuqataa arrintaas waxaan arkaa inay wax fara badan ka qayb qaadan doonto dowladdu ama xukuumaddu reactionka ama falcelinta ay bulshada ka helayso kaasoo u noqonaya go'aamada ay qaadanayaan iyo nidaamka ay matalaan dowladda ay dadka la tacaamulayso badanna ka qayb qaadanaysaan arkaa marka aad isku soo aruurisa cabdiyo sidee muxuu ahaa baad isleedahay ay dadku uga faa'iideysan karaan arrintan aad sheegtay inay faa'iidada tahay ee ay meesha ka maqnayd marka koobaad waxaan arkaa inay hadda kow sida dadku uu dareenkiisa dhabta ka tirsumayo xilli uu dowladda ama xukuumadda wax u sheegi karaa ayaa fursada hadda meesha iga muuqata taasina waxay xukuumadda ay ka caawinaysaa inay aragtida dhabta ah ee bulshada ay hesho ta kalena waxa weeyaan cabursanaantii fara badnaa ee dadku uu qabi jiray wax fara badanna waxaa ku dhex xuusanaa inaan xaqiiqada dhabta ah ee dareenka dadka aan la ogaan jirin tii meesha hadda way ka baxaysaa dadku aragtidooda iyo waxay dareemayaan iyo waxay iyaga la tahay si la soo bandhigaya marka waxaan arkaa ina geed socodka siyaasadeed ee deegaanka ay waa cusub u furi karto ama dog cusub ay u furi karto oo sidii hore ka wanaagsan